waxgaradka waayeelka wuxuu qaasho culimmada iyo haweenka degmada yube ee gobolka sanaag oo magaalada yube kula hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa ku eedeeyey dagaal dhowaan deegaanka shidan ee buuraha waqooyi ee gobolka sanaag ka dhacay inay ka qayb qaateen ciidamada maraynaiska ee fadhigoodu yahay saldhigga saddexaad ee ku yaala degmada may iyo sidoo kale jabhadda uu hoggaamiyo korneyl caare waxayna carabku ku adkeeyeen in khasaaraha halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka ahaayeen labadaasi korneyl waxayna ugu baaqeen xukuumadda soomaaliland inay soo farageliso colaadda deegaankaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa beesha habar yuunis iyo ciidanka dawliga ah oo mareeriska ku magacaaban jabhadda caare ee dowladda ka goosatay galbarina laga taageeray oo dadkaa ku xasuuqday toga shidan la yiraahdo oo ay iska leeyihiin beesha garab sare baanu caalamka u sheegaynaa inaanay wax isu cadilan iyo wax isku beegan inaanay midna ahayn annaguna waa iska caabiyaynaa sida la og yahay waxay reerkani halkan ka dirayaan baaq ay u sheegayaan adduunweynaha duullahan lagu soo qaaday oo habar yoonis niman la yidhaahda ay ku soo qaadeen oo ay u dhan yihiin ahaan kastoo ay yihiin iyagoo adeegsanaya tubyo ka tirsan ciidanka mariniska la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo beebace uu u yahay hoggaanka mar labaadna adeegsanaya jabhadda caare oo wixii ay ugu tala gashay dowladda iska dhan inay kula dagaalanto kula dagaalantay dadkaa shicibka ee loo yaqaano beesha garab sare oo lagu soo qaaday waddankeeda duulaanka dalay iska leeyihiin meesha la yidhaahdo shidan iyo laba oodo bay beeshaasi duulaan ku soo qaaday muddana waa ku taahayeen meesha galdacwadeedkeedii wixii yaallaa gobolka bada saabka iyo guddida nabadgelyada gacanta ku haya habar yoonis waa ka gardiiday inay u soo fadhiisato saddex bilood baa salaadiinta cuqaasha waxgaradka reerku gobolka u fadhiyeen waa diideen nimankaasi inay u soo fadhiistaan oo ka garyiglaan iyagoo damac dhuleed ku soconaya dal aanay lahayn iyaga oo doonaya ficilkiina waa ku dareen oo waa fuliyeen beesha habar yoonis iyadoo u dhan adeegsanaysa ciidan saddex geesooda waxaanu kaloo u sheegaynaa adduunweynaha annagu ninna ku duuli mayno goofkiisa iyo dalkiisa ninna ku duuli mayno haddii naloo ku yimaado ama jabhadda caare ha ahaadeen ama ciidan mariinisa oo ka tarjimaya ciidanka qaranka ha ahaadeen ama habar yoonis ha ahaadeen annagu waanu iska difaacaynaa ciddiina soo doonata cidna doonan mayno ciidanka isbahaystay ama kan beebaji oo maraaniska ha noqdo ama kan caare ha noqdo ama kan habar yoonis halkaa waxaan leeyahay ciidankeedu waa ku dhammaaday waxayna ku soo weerareen beesha garab sare sidaa waxaan leeyahay caalimku waa og yahay tan labaad dowladda somalilan way og tahay meesha waxba ay kama qaban ciidankeedii lama arag ma ay tegin waxaa jiray dagaalo beeleed oo ka horreeyey kaa isla maalintii ugu horreysay oo dhacdooyinku ay dhici jireen meelaha kale waxbay ka qaban jirtay dowladdana anigu waxaan leeyahay ciidankeeda iyo yacniga awooddeedii midna lama arag waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka ah in nala ku soo weeraray meesha la yidhaahdo shidan inayna soo weerareen jabhad tacaare la yari beebashiil oo ka tirsan mariinada dalka lagu soo duulay waa shidan shidan annaga qurii ma naqaan muslimka islaameed oo dhanba waa nala yaqaanaa habar yoonis oo dhanba waa taqaanaa waa dhulka ay kuog taahayaan mana laha xijiga ku yaal baanu leenahay abtirsiya iyagu intuu ka soo jeeda baanu leenahay beesha garab sare fadhiga waxaad maanta uga taagan tahay caban maayaan cabsoonna maayaan siday isu difaaceen baanu difaaca ugu taagannahay caalamka u sheegaynaa sida horeba u baxday halkaa la yidhaahdo shidan 15 sannadood in laga dhisay caymo iyo wax magaalo u eeg oo gardarro ah intii ka dambaysana aanu qayliyo ka ahayn hawshaana
laga gardiiday iyada oo ay ugu dambeysay kal hore oo gobolka afar beeloodka oo dadku wada yaallo hawsheedu ka baxday oo ay yiraahdeen sagaal nabadood baanu kaga hadlaynaa markaanu anagu u diyaar garowray garbax taasoo halkaa isku xidhay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliland oo gobolkana markhaati ay ka yihiin oo ay iyagu hawsha wadeen tan labaad waxa weeye meesha wax ka dhacaan dowladda mas-uuliyadda ah oo gobolka inay tagto iyo inay ka hadasho iyo inay wax ka qabato baa waajibkeedu yahay midna ma marin waa la ogaa cilaf weyn marka arrimuhu ka dhacaan waxay ahaan jirtay in la tagaa oo wax laga oo loo gurmadaa oo ciidan tagaa oo waayeel tagaa halkan wax tega iyo wax ka hadlay guddida nabadgelyada ee mas-uuliyadda gobolka kama hadlin nin quri oo nabada inuu jooga ceelaf weyn annaga salaadiintayadii baa ku dhimatay waa la og yahay halka aanu kaga jiro bini-aadnanimada nahay garabka haweenka ragga waxaanu la qabnaa baaqa ay soo jeediyeen baanu la qabnaa waa ku dhibanaynaa halka aa ku naaloonaysaan heli maysaan sidaa ku caana maala ama nabad keena ama cul keena wa jaabir sayid ducaale jaabir bulshaawi sahan tv arigaabo